السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرتها هو ذنقل حلي داي ميل كستو أتكتشوك تان دافاها دريد أي عالم كاكوس ودواذا برمامجكي شاكا بشاكي كانتا تطبات كستي واحد لسعود سيانك وربي الله أحمد ديريه يسامي حسن إريق سامي وقورين كسولو أن أدبد مع سنتاي ربيرو كل برنامج كان شاكا بشاكي كانتا وبرنامج أي نو آلا بكسو غادنو qisooyin kala duwan sheekooyin qosol badan iyo waliba xikmad leh wa barnaamij ay noogu talagalay dawadayaasha ZBA TV in ay markaasii ku madadaashaan oo ay ku nastaan markasta waxaan leenahay dawadayaasha soo dhawaada rabiro aday bilaabi doona bal ino soo qabo sheekada ugu horeysa sheekada ugu horeysa hadii sameeyno soo qabto waa nin caan ah oo Soomaalidu aad u taqaan iskuul kale lagu dhigan jiray oo xaal la waran jiray inta badan dadku waxay soo qaadan jireen tusaalayaal iyo sheekooyinka dadban markay kaga sheekeynayaan marka qaar sheekooyinka iskuulka xaal soo dhigan jiray asagoo geed ku fadhiya saaxiibadi la fadhiyaan geedkii uu ku fadhiyayna jaraya yaani qof miskaxdiisu magaran saanay erin si kale u dhaqmayo kale ay inta badan Soomaalidu soo qaadan jirtay maalmaha kamid waxa dhacday juxu xafada jogal uu niyo adkaagu waa top aad buu macaan badan yahay codkaagu ku soo baxaya quraanka iyo dadka masaajidkiisa la dadjiso waaye oo dhaqaaqay kadibna maalmaha kamid ay buuri baagwaarin masaajidka tujinaya muu tujiyay imika saati laga soo dareeray ayaa la guuri aal dadkii dee waa la isku hambalyayo laguuri aal codkaagu waa macaan sheekadeeda ka cod macaan markaas waa yaraheen dadka oo tagay suuraha isaadan hee waliba hadii aan weysa qalbiga haba ka sii cod macaan dadka shibrada oo ninka ay tujinayo bas lagu soo weysay ninka dhalin salaada tujinayo oo weysa qalbiga waliba hadaa weysa qalbiga ha way ka sii cod macaan ka sii cod macaan shib dadku waa musiba way marka sheekooyinka iyo qisooyinka inta badan in barnaamijkan Soomaalida iyo caalamka iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha in fariimo iyo wixii kale afkaar ay wadaan way nagu soo diri karaan in lambarkeena iyo sidoo kale emailkeena iyo meel kasta oo sidoo kale Facebooka iyo baraha bulshada kala duwan ee aan leenahay ayay nagala soo xiriiri karaan iyagoo inagu soo diri kara siyaabo kala duwan in haya saamiya aad baad mahadsantahay Rabiro anigu markan waxaan gacanta ku hayaa qiso murugo leh oo waliba ku saabsan dadka waalid caasiga ah qisadani waxay nala soo wadaagay qof ka mid ah dadka ku xiran barnaamijka sheekada sheekay keenta qisadani waxay u dhacaysaa sidatan waxaa jirtay baa lagu leeyahay qisadani hooyo ayaa jirtay hooyadaasi waxay dhashay hal wiil oo kaliyata wiilka Rabiro waxay ku soo korisay Carrion Lane Carrion bay wax ku dul iibiibin jirtay saas bay wiilkaas ku soo korisay bay leeyihiin muddo inankii waxbay bartay aqoon fiican bay bartay tacab badan bay hooyadii wiilkii gelisay muddo inankii nin weyn buu noqday waxbaanu bartay aakhirkiina wuu shaqo galay maxaad ka sugeysaa markay halka marayso inankii inuu sameyn doono to kaleen Soomaalidu waxyaabo kala duwan ila Soomaalidu si kasto lagu tabco marka qaar waxyaabo kala duwan bay sameeyaan oo horumar leh oo dhaqaale leh oo waxyaabo kala duwan Rabiro sheekadii markii ay halka maraysay wiilkii shaqo fiican buu helay lacag fiican buu qaatay gabar buu guursaday markii uu intaasii sameeyay waxa dhacday inuu hooyadii uu dajiyay guri cidla sababtu uu dajiyayna ay ahayd gabadhan uu guursaday inaanay jeclayn inay hooyadii ama wax la mid ah ay la degto toona hooyaduna la socoto wiilkaas oo kaliyata ayay dhashay wax u bada hooyadii markii ay muddo ku jirtay guri cidla inay deganaato qof weyn oo da'ab ay noqotay way adkaysan kar weyday marka waxaa dhacday Rabiro inay maalin maalmaha kamida ay u timaado inankeedii ay gurigii inankeeda timaado iyo xaaskiisi ay u timaado oo ay ku tiraado de hooyo nololadeeg baan kugu koriyay kaliga baan ubad ku haystaa waka waka de waxaan jeclaan lahaa inaanu waxaan jeclaan lahaa inaan idinla noolaado waxa dhacday inuu wiilkii ku yiri hooyo aad baad mahadsantay waxa aad sheegtay oo dhan waa wax runo jira balse aniga iyo xaaskaygu uma baahnin buuq iyo in gurigana lagu ciriiriyo midna uma baahnin Rabiro waxa dhacday maalinkii uu sidaasi ku yiri saddex isha ka bacdi in uu wiilkii iyo gabadha ay safar dalxiis ay u baxeen kabacdina safarkii labadoodiiba ay halkaasi shil gaari ku galeen kuna dhinteen
هالكا أوبت كيلي جتجينا هدنا هو يدي ده هيد أي مرة بعد كعنتك كو قبطي أو أي أنت اللي جاريسي أي كرسي طبعا قصة دني وحي قصة عطا دتك أنت بدن والد عاسقة وأنا رنتي قصة عاد أمرك بدن مركا عاد مسك حدا هذا لك عشته نقولي سامي حنكوها يا قفكا والد ضيع عاي قفكا والد عاسق فرق وين بروح هي أديه إن أنت بدن قفكا والد ضيع ميرب بدن ونحريس فربضان بين هيكليا وحد نقطة نين بلشد إلى بلشد نص خبرنا نين بلشد تعشى بالنقطة إن وارن إن والدك ووحى عذاب كنا لقوا قالوا كان هذا نلقوا قالوا سيبه هو يها أبها أنا أحبار كي سو دعه ربي رو أنا قد قصة داس بن حنوك بدن بن كله وذاقي بل أدو قنا محاد مركزي دا وضيا شال وذاقي لهد إنه ما صنط خيسامياي إن هكذا حنكو عيا شيكو إن هنا ساعي أنت بدون دمر قوات كل راوي هنا ساعة تبي تو قبل يو ويلس قبيبة أد إسكوت على كده من قرنية هراء هي هاي دو أنت بدون وحنا أجن هاي قرنية دي هراء بقر توي يحمل لسه بيسجري إن إنك وحدة معي إنه إن أنت اللي جورسنا أنا وإسكوت علينا ما أران كروان كل جورسنيه ركوت كتقنو كرت بدين وفكرة حنا يوم حادث ما يساعو بكسو نو حتى هذا بقر كبير يجري هادي بقر كيبا نو يجري نين كلا بحاس وح كير هاي استا مهل حاس هاي استا ويران لا بحاس لها ونبيك بدأ نكو هدو هالحاس لي كورتا لغا چرايا بقر كان انت بدان واتا سومالي ديني هورا كاكشا كيسا ان دي وها استمد حوينو كلا لغا بغن چري اديا ادلو قدن بين چري ان ادلو قدن بين چري تدك ادلو قدن بين چري وحر عضي ان تبتو اسكا سوقي ريسيو رقانا مارتي رقا قارب اساسوشا يقانا صدوم الكلاس سبت هي قانا وسكس قيريسيو وحارتي مورال كي وكتشوك تشرين أنا كتشرين وقيريسين سيت الوارها ده حبي محاك كود عاي وامس وامس حبي محاك كود عاي مركز بولي وحي كود عاي وحنا ندل قانا كريم أجلس لو حكروا كاكاكاكاشا كاني هاي محاك عاي ما وحنا ندل قانا كريم ويا نسكدة ومحاك كود عاي وح أفكار صامرين كرامها بلي شاك مركز نيوسان كوشا قبل كرامها محاك عاي بقر كي دل كايستي بوحولي نن كلا بحاس وح كير قبة كرتا لقى شرية كيف يجي سبب كيف يجي سبب كده حاول من ده سكريا وعيها ده حاول يسكبش شيء كان كان سلطة كان سلطة وكان نحى سايو وح يقرر سا وارس قال كرسو وبعد تيجي تقول كدي ليه هاي ده حاول من ده سا يسكبش شيء يمكن بس كان معه لو كرامي دم ركية هنا سا ربيرو ليس نوت صادي دم ركية كبر رباطي وح لا بس ما قاله نكو دين تبابي كتش عشايو اعتراضه الله حاجه ودشي زي ودنت كان ده الله هديه دعاء قلبي يغ ان ان هنا سود يبدو ولا قالوا ان ان دمتا كرر ادي ربي رو ان وحنا نغ حسوسينا مره هره ان داوديال برنامج كني برنامج تطبات كي بهال مره كلا سوتان شاشه دا زي بي اي تي في ان برنامج كني وحنا نغ لا سوخري كرتان تليفون نمبر كا ان sidoo kale emailka iyaga facebook iyo akoonada kala duwan ay aanu ku leenahay social mediaha aan daawadayaal barnaamijkan aan alaabo horta wax la daadihiina aniga iyo rabiire aan u soo noqday rabiire sheekadan aan gacanta ku haye aan waxay ku saabsan tahay nin reer baadiya kala reer baadiya markaan maqasho hore bad ka sii qoslayse aan sheekadani waxay oranaysa nin reer baadi ah ayaa soo galay shaleemo si uu daawado filin hindi ah shaleemadaasna waxaa ka socday bay leedahay filin ajanti ah oo dagaal ah isla markaana shaleemadu waxay ahayd wad aragtay shaleemooyinka meelahan ay ka socdaan waa goobo aad demarku filin soo dhacay iyo lagu sii xisaabtamo markuu filinkaasi soo galo dela soo buuxdaa filin waliba saamiya ay yara fansiinay waxa weey shaleemada waa meelahi tv-yada imka tusaale ahaan halka suuq oo kale lagu daawado fagaasayaasha loo jiray kale ee bulshada inta badan isku timaado ee filimaanta laga daawado ay eriga erigana waa reer xamro loo yaqaan shaleemo sax sax waa run rabiro ninkii wuxuu soo galay goobtii uu soo galay lagu daawanayo filinka marka filinku waa filin dabcan dagaal oo farda iyo seefi iyo waxba la isla dhacay moogtii ninku sidoo u daawanayay filimkii uu buu ka caafalaystay dagaalkiiba rabiro runbu mooday ninkii laad iyo feerku buu qaado dadkii meesha fadhiyay inta badan nad aragtay muhiim meelaha filimanta lagu daawado meelo iftiin ma aha waa meelo yar mugdi mugdi iyo weeyaan si dadku ay u wada arkaan iftiinka filimka tv-ga ay u arkaan shaashada
ninkii u dagaalamay dad badan waa laayay isagii wax waa gaareen aakhirkii ninkii waxba gaaray dhaqtarkaana loo qaaday dhaqtarka markii loo qaaday baa lagu yiri markii dal la dhadhayay la daweeyay baa lagu yiri warniyo xalay toole ee waaguna bariyay maxaa kugu dhacay markaasuu yiri fardihii aada arkaysan iyo seefihii dabaa annagana na soo galay barbiro u dhankaaga noo soo qabo balde sheekada waxa ay keentay ee saamiyay aad baad u mahadsan tahay hadii sheekada kale aan hayo aan bilaabo sheekadani waxa weeye inaan iyo inaan baas ku soo haasaa wadagay inanku markaa intaa hor u laayo waa kuwa soomaalidu dhahda ilkacase soomaalidu ilkacase ra ka bidaartana foodo bay dhahda dad timo mare waaye kadibna wuu haasaa wadagay inantii buu sheekeeyaa inantan ka gurtaa intan malaayi de waxbu saw yaacinaya ma garanaysa waatan dee sekadina banaanta nin wuxuu yaacinayaa haye waxbu saw yaacinaya markaa gacanta buu saw yaacinaya inantiibaa shaw dhalaashay oo markaa qoydeedii ayay yaabtay kaasu waa xabiibi seetirahee isulma hadalkaygaa dareen lood la qiirootay markaasi waxaa ku hashay garooyada xoogaa mustuul de xabiibi la hadal markaas ta xaawe maxaan hadlaa gabaygiiba waan qoyay oo maxaa ku helay markaas sodon sekadana ku banaan canta midhan baad iga bixisay halku ka filayay inay qayrootay halkiisa ka qayrootay sekadana ku banaan de anagi waadna rushaysay sidii sheekh rushay waadna rushaysay marka sheekada ku socotaa ragga yara inta leh qisooyinka maxaad odhan lahaad rabiir oo ragga inta leh wallaahi waxaan odhan lahaa dee kabidaarta leh iyo inaan beenu sheegno oran foodow kailkaalana ilka casow iyana oranine dee qofka bini aadanka wixii ilaahay ku keenaa oo alxamdulilaahi inaynaan isku dacaydaynindii haddii kala shayga qof cuqdad buu ka qaaday way sii fogaanaysaa wixii ilaahay keena waa sheeko runtii aad iyo aad u qosol badan rabiirow sheekadan aan gacanta ku hayo dee kulle sheekaba sheekay keentaay waa sheeko ku saabsan nin iyo xaaskiisa lamaana isqabay sheekadan ku saabsantay nin baa wuxuu guursaday baa layidhi gabadh dabcan gabadha wuu u roonaa reerka wuu u fiicnaa gabadha wuu jecla si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jira kabacdi waxaa dhacday ninkaasi wuxuu ahaa dadka aamusan soo madarag inta badan ayuu ahaa gabadhi wuu la hadli waayey ninki wuu uba sheekeyn waaye laakiin wuu u fiicnaa dhanka biilka dhanka reerka dhanka caruurta dhammaan wuu u wada fiicnaabay leedahay sheekadani waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayay gabadhii u adkaysan weydayo dee qofaan lala sheekaysanayno maalinoo dhan keligeed guri joogtaa oo caruur haysa waa dareemi karaysaa iyadiibaa buuxday hadhow markay buuxdana cidina la hadlawadii ka kala guri weydo dee stress bay la seexanaysa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a baa gabadhii sheeko yaroo xikmada bay samaysay waxay soo qaaday cajalad maran bay soo qaaday odaygeeda usii dhibtay waxay ku tiri sii dhegeyso intaad shaqada tegeyso cajaladii buu geliyay rikoorka waa cajalad maran maxaa kasoo baxay waxba kama soo baxaya way wareegtaa wuu garaacaa taleefonku ka wacaa dexaajiyo cajaladaadii dhiibtay maba ahaa cajalad shaqaynaysa buu leeyahay kolba iyaduna waxay leedahay markaasi yarsu adigu dhowr jeer buu taleefonkiina ku celiyay cajaladina deele waa cajalad marana way socotaayun kolba dhinac hawrogo markii dambe buu soo rawaxay ninkii oo xanaaqsan baa u yimi xaaskiisii wuxuu ku yidhi amaanad igu ciyaaraysa waxay cajaladan maraneed ii dhiibaysaad igula kaftamaysaade dabeetana waxay ku tiri bal ana daaraye in yar ii yar joogo cajaladiiba isagoo ay wada joogaan ay ku riday rekoorka de cajalad maran maxaa iska bedelay waxba dawa hala sugoon maantaba intay soo socota hala sugo xaajigii isaga ahaa wuu xanaaqay oo de wuxuu ku yidhi waxaasoo kale ha igula kaftamin
gabadhii baa markaas waxay ku tiri baa layna leeyahay Rabiirow xaaji 7 sano 10 sano baynu wada joognaa saas baanad u aamusnayd maalin walbana aan kaaga sugayay inaad ila hadasho iyo inaad ila kaftantaba adiguna waxaad u dulqaadan weyday cajalad 30 daqiiqana waxaan u dulqaadanayay bay tiri 10 sano nolol aamusnaana bal ka waran Rabiirow sheekadaasi runtii waa sheeko qiseedale macnaheeduna waxay ku salaysan tahay isfahan waaga halka lagala taagay iyadana waxay tusaysaa in dee cajaladani aad waxba ku jirin laakiin inuu fahmo fahankii baa qaaliya asna wuxuu qaatay inay ka haraabisanayso marka waa ooda ma jiida ma qaado ujeeddaday ka wadaana waxay tahay dee adiguba sida cajalada aad u sugaysay ay u maran tahay ayuun baan muddo badan ku sugayay uunbay ka wadaa dawadayaal intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeena sheekaba sheekay keenta oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada ZBA TV barnaamijkani inta badan wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Hargeysa waxaana idin la socodsiiyaa anigu Asamiya Xasan Ereg iyo Rabiira Axmed Diiriye dawadayaal waxaa naga xasuusinaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad sheekooyinka iyo qisooyinka aad rabtaan aad nagala soo wadaagi kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook-ga Twitter-ka email-ka iyo waliba telefoon numberka noo khaaska ah waxaanu idin kaga tageynaa sidaasi iyo nabadgelyo dhammaantay dhammaantiin kulanti dambe insha Allah.